بسم الله الرحمن الرحيم né sous une bonne étoile macnaheedu waxa weeyaan avoir la chance yani waxay ka dhigan tahay qofka waxa loo isticmaalaa kelmadan bonne étoile ku waa nasiibka wanaagsan baa la radaa amba barakada la bonne étoile ne le quitte pas yani waxay ka dhigan tahay ninkan nasiibku iyo barakadu kama dul tageysaba oo qof barakaysan nasiib badan bay ka dhigan tahay markaas oo kale né sous une bonne étoile macnaheedu waxa weeyaan qofka nasiibka badan leh amba meel fiican ka dhashay amba xaafad fiican ka dhashay amba dad wanaagsan ka dhashay ama zaman ama waqti fiican dhashay imaka dadka asxaabta zamanka asxaabta dhashay iyo dadka taabiciinta dhashay diinahan anaga inaga nasiib fiican yihiin dadkeena zamanka maanta noolna waxay ku jiraan dadka ugu nasiibka fiicnaa marka laga hadlo horumarka adduunyada marka saas oo kala la radaa tusaale wuxuu yiri bani suzin bon étoile waxay ka dhigan tahay yani nasiib maad helin xaafad waxay sataa oo lacag leh kama dhilan ayay ka dhigan tahay tusaale kale wuxuu yiri elle semble réussir tout ce qu'elle entreprend on dirait qu'elle est née sous une bonne étoile gabadhan wax ay gacanta u qaado ama ay bilowdo way ku guuleysataa waxay la moodayaa oo muuqataa inay nasiib fiican leedahay oo qof wanaag badan amba nasiib badan leh inay tahay ayaa la moodayaa kelmadan kale ama location labaad waxa weeyaan remède de cheval remède de cheval macnaheedu waxa weeyaan médecine très forte yani waxay noqonaysaa ama fikir amba maxaan ku raadaay talo amba waxde la qaato wixii ugu fiicnaa ee aad loogu baahnaa halkii bay ka dhigan tahay yani arin halkeega mushkilada halkeega amba talo tii ugu fiicnayd waxaas oo kala loo isticmaalaa tusaale wuxuu yiri votre philosophie est dire mais c'est un remède de cheval wuxuu yiri waniyow fikirkaaga iyo aragtidaadu aad bay u adag tahay wax la qaadan karay ma laakiin si buu yiri waa halkii kama dambeyn tahay weey tusaale kale wuxuu yiri pour soigner sa grippe sévère sidoo docteurku ninkan uga daweeyo duriga xunay haya les médecins lui a prescrit un véritable remède de cheval dawo aad u cajiiba oo marna loo noqonin labaad ayuu qoray kelmadan kale asana waxayna à couper les souffles macnaheedu waxa weeyaan aad u qurux badan la yaabo ay ka dhigan tahay tusaale wuxuu yiri ma chambre d'hôtel est à couper les souffles wuxuu yiri hotelkayga chamberka aan ka galiyay aad buu qurux badnaa nacam yaabka ka dhamaanay tusaale kale wuxuu yiri la vie depuis les sommets de la montagne est à couper les souffles wuxuu yiri yani aqalka aan degan yahay ee hotelka xagga marka aragtida hotelka marka la degan yahay halka eegayo ama baddo kale ama buurtu eegayo kale aragtida dibadda ah aad bay qurux badnayd marka buuraha daawatid ee maqsin ka dhaxarkaysid aad bay qurux badnayd buuri kelmadan kale waxa weeyaan c'est pas très contre les moulins à fond c'est pas très contre les moulins à fond macnaheedu waxa weeyaan combattre enfin une chimère waa qof bila macna ku daalaya ama waxaan ma daragtaan guul ka keenin u dagaalamay ama dalbanaya yani waxa garantay jimbu la dagaalamaya oo kale weeyaan waa qof wax uu dalbanaya waxa uu dalbanayo oo codsanayo wuxuu wiliga helay ma uu daalayaan ama uu dagaalamaya wuxuu ku dagaalamayo wuxuu guul ka keenay ma waxaas la radaa tusaale wuxuu yiri Masao n'y voit aucun inconvénient mais continue à se battre contre des moules à fond ninka leeyahay Masao wax dhibaato uma arkayn yani islaantiisa ayaa ilmihii yar gabadh yar dhaleen bay dhoofinayaan oo waxay geeyeen Mareykanka intii gabadha yar la dhoofiyo wax dhibaato uu arki ma jirin laakiinse wuxuu ku yani maxaan ku raadaay ku dagaalamay oo in badan uu ku cawday oo in badan uu ku dadaalay inay u suurta gasho in nacam gabadha yar la dhoofiyo ayuu in badan ku dadaalay nacam yani waxay isku qabteen yani islaantiisa in gabadha yar la dhoofin oo ay wadanka iska joogto isna wuxuu doonay in la dhoofiyo marka doodaas iyo aad isku diditaankaasi isagu yani aad badii hadii loo baahdaba inuu iska badaayo ayuu jeclaa oo maxaan ku hadii laga maarin waayaba in ma daragtaan ayuu jeclaa laakiin si handana wuxuu ku dadaalay wuxuu ka saaray in la suurto gelina taayir ay dhoofto marka continue à se battre contre moulin à fond aad buu ugu dadaalay yani uu dadaalayay
dadaalayay si arintaas u suurta gasho laakiin de waxbay ka socon waayeen macna kelmadda waxa yani loo isticmaalay qofkii oo wax sameeyay wixiina ay u socon lahayd oo laga aqbal way laga dhageysan way ayaa loo isticmaalaa marka waxa la oranayaa wuxuu qofkan ku dagaalamayaa contre des moulins à fond waa cilad wuxuu ku daalay ka dhigantaa واسيدا وين كلمدان kale waxa weeyaan jusqu'au bout des ongles waxa ka dhigan tahay tin ilaa cirib sida loo yiraahdo Soomaaliga oo kale weeyaan gabi ahaanba way ka dhigan tahay marka waa entièrement tusaale wuxuu yiri elle est élégante gabadhan way qurux badan tahay jusqu'au bout des ongles tin ilaa cirib bay qurux badan tahay toujours impeccable ma abiye mar walba si sharaf loo qurux badan bay u labisatay tusaale wuxuu yiri American jusqu'au bout des ongles naagtan waa Mareykan saafiya waa tin ilaa cirib bay Mareykan tahay elle s'est dépêchée de revenir aux États-Unis isla markiiba waxa degdeg ugu soo noqotay wadankayga Mareykanka tusaale kale wuxuu yiri il est chrétien jusqu'au bout des ongles ninkan waa Christian sax yani meel kale oo diin kale ka soo galaysa ma jiray waa Christian saafi weyn ay ka dhigata